حلبان حسين إبراهيم عسكر والله يا هاي إلى هاي هكو بركة يا جناح سجن عصب وأنا نكون علنا يا يا وحلا جناح سدها وين حسين إبراهيم عسكر وأنا ندعي هنا وعو كسب بيري فيلك جناح سجن بهذا جناح سجن تنوع هاي عدين وتهاي إن قف كي سقو حلكي مسؤولية دي كرنك الله دورتنا هيا إنه شقي سنكره ganacsi gari karo danihiisa gaarka ah ku foofi karo ka faa'iideysan karo noloshiisa iyo waqtigiisa inoo deeyo halkan ka hadlo wuxuu yiri waa goladii deegaanka way soo qabyaaladeen awaa ugumaanan tala gelin bayna cid kale ka hadashay anagu baa islaahayn hal idin dhageysto marka dhowrkii qof ee dhaxtaalka looga dhigeenay waa ku mahadsanyihiin بارغا يو دعادا يو دعيين مهردون عصب نوانو كبو دومينا ان دي عنتو دوالا شراحيو باري يقل البيت بوالو كفتمي تا وحبك اقنو قن مايو وحانو لنا ياون دال يرادا عصداتيانو وان كو كاهي دخترکو كولت ليينو ويد كاي دمان ام باي عوليس كا دمان سدح وقتي بينا هل كان اي كهلو دوانان عنتو دي عوليس كا كودي ميشرين marka ragga hormuudka noogu ahaa Cumar Sayid iyo ragga kale oo dayasha halkan fadhiya waxa leenahay halkan laga helayaa cuntadii miisaanka lagu dhimeeyay en haba kaftanka ee taa ku noqon maayo intaas aan leeyahay deewaanu u baaragayna xafladuna waa xaflad kuntii inta badan ee duco iyo farxad aan la wadaagayna walaalkayo oo ku garab istaagayno macmiil la aanu noqon doono runtii aan dadina kale en maadaama xilibaanku yahay nin ilbaxo dhinacna reebir baraka dhinac reebir uca dhinac reer ingiriiska mar dhaladkii hargeysa diwaan isku darsaday waxyaabo badan oo sida cuntada uu isku soo daray ayaa uu yahay nin fara badan oo isku jirjiray oo arimo fara badan oo aan la akhri karin marka iyadana taariikhdiisa iyo qofnimadiisa ka turjumaysa iyo ilbaxnimada iyo halkan uu soo dhigay waxaan ku raa ganacsiga ugu soo kordhiyay wadanka oo ka fikiray in very simple marka ay eegto cuntada sida uu isku dardaray iyo dhishku inta uu ka kooban yahay ama inta sanxiga ku jirta waxay ka kooban tahay oo cunto wadanid iyo khudradeenii wadanka de waxa la leenahay halabuur wanaagsan baad la timid maskax wanaagsan baad la timid insha Allah ganacsigaas oo sii ballaadho oo magaaladana ku faafa goboladana gaalaban kugu ducaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh واو بس بقول كيسو في عايز أحيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتوم بات كوش بنكرتا لبا تم بات كوش بنكرتا السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.